waxaa sii xuqa gurigii gaboobay ayaa loo soconaa kacba leh. Fa qaala cumaru baa wuxuu yidhi ina fiihim, nimankan waxaa la socda oo ka mid ah caaliman, nin caalima ayaa ku jira. Su-aalo kale aan sii weydiino. Wa amara rajulan, nin kale ayuu amar ku siiyey. Fanaadaahum, wuu u dhawaaqay oo wuxuu yidhi ayu lqur'aani acdamu, qur'aanka ilaahay bal aayadda ugu weyn noo sheeg. Fa qaala cabdullaahi, wuxuu yidhi allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Yani aayatu lkursiga acdam aaya fi lqur'aan waa iyada, maxaa jira kulligeed sifaatka ilaahay bay ka hadlaysa, aayaddaasaa ugu weyn buu yidhi. Acdam aaya fi lqur'aan waxa weeye allaahu, alleh laa ilaaha ilaa huwa, ilaahaan isaga ahayni ma jiro, alxayu kii nool weeye, alqayuumu weeye kay wax waliba ku taagan yihiin isaga, ay wax waliba u baahan yihiin, ee wax waliba ay isaga ku taagan yihiin weeye. Laa ta'khuduhu sinatun, lulmo ama gamaanyo ma qabato, walaa nawm, iyo hurda midna, gamaanyo ama lulmo ama lulo intaba waa la yidhahdaa, iyo gurducti intaba waa la yidhahdaa, iyo hurdo midna ma qabtaan. Marka ilaa aakhir alaaya. Qaala, wuxuu yidhi haddana cumar, naadihim u yeedho waxaad tidhaahdaa ayu lqur'aani axkamu, bal aayadda ugu xikmad badan qur'aankana noo sheeg. Fa qaala cabdullaahi, wuxuu yidhi ina allaha yamuru bilcadli waalixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagi. Aayaddaasi uu aqriyey, waa aayaddaasida aayadda ugu xikmada badan. Ina allaha, alla yamuru, wuxuu amrayaa dadka muminiinta oo dhan wuxuu amri bilcadli, in cadaalad la fal, bal hadda aayaddan u firso, wuxuu axkam u leeyahy waa sidaas. Diinta nolosha bani aadamka oo dhani intaanun bay u baahan tahay, aayaddaa inta ku taalay u baahan tahay. Haddii la samayn lahaa intaa oo keli eeta, adduunyada mushkilad danba laguma arkeen. Haddii cadaalad la sameeyo, waxaad ogtihiin dunida wax cadaalad sameeya ma leh. Cadaalad waxaa lasoo arkay uun intuu nabigu joogay iyo khulafaa uraasidiin waqtigoodii. Cadaaladdu ma aha oo keli eeta midda xukunka iyo ma aha qaadiga, laakiin meel kasta bay cadaaladdu gelaysa. Cadaalatu lislaam in la sameeyo waa laga waayaa dunyada, marka ilaahay cadaalad in la sameeyuu fari. Waxaa kaloo farayaa walixsaani, in ixsaan la sameeyo. Ixsaan, haddii ixsaan la sameeyo wax xumaan ma leh. Ixsaanku micnayaal badan buu leeyahay. Marka ilaahay la caabudi, ixsaanku waa an tacbuda allaha kaanaka taraahu, waa inaad ilaahay u caabudo sidii adigoo arkayo oo kale. Maxaa jira, fa in lam takun taraahu, adigu haddaadan arkin, fa innahu yaraaka, isagaa ku arka. Markaas ixsaanku waa markaad ilaahay la mucaamalay, ilaahay saasuu fari. Marka aad makhluuqaadka la mucaamaloonaysana waxa weeye ixsaanka, qofku qadiyey inaad adigu wax siiso, qofku xumeeyeyna inaad wanaajiso weeye ixsaanku. Marka saas weeye markaad bani aadamka la mucaamalaysana, qofkii xumaanta kugu sameeyey inaadan ka aargoosanine intaad cadiso weliba aad ixsaan ugu sii darto. Kaad qaraabada ahaydeenay ku gooyey inaad adigu xidhiidhiso, kii ku xumeeyey inaad adigu wanaajisay saaxiibka ahaa. Bani aadamka dhexdiisa haddii saas loo dhaqmana, laba iska hor iman male waa lofiin. Iyadana waxaaba laga laayahay dadkii wari nabad geli, waxayga hadhicin, lafahayga ha iidilin, hayaaf lagaadaynin, aan kaa badbaado ayaa laga laayahay. Marka islaamkuna wuxuu rabaa waa lagu farayaa ixsaan. Inta laysa dhaafaba bal inaad qof muslima iyo qof bani aadama aad waxi inaad dhibaato u geysatee inaad wanaaggiisa ka shaqayso ixsaan. Kitaab ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu calaa lisaani rasuulihi inagu faray ixsaanka inaan samayno mar walbaba. Xataa wuxuu yidhi markaad wax gowracaysaan ixsaanka sameeya, in allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin, wax walba ixsaan. Fa idaa qataltum fa axsinuu alqitla, xataa dadka marka la dili way kala fiican tahay. Dilka la ogolayaa waa midka sharciga ogaada, maxkamadaha islaamigii iyo ee hadda waddanka ku fidayo markay wax dilayaan weeye. Hadii qof
ودنبي قالوا دنبي إلا لديلي وإنا سيء عن سلع لهين لو ديلي وصيله أبوه ناكسنا إلا سلعية وقف إلا سلعية ما. وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة أو الذبحة مركب حق قورة عيسى أن قورة وناجي رسولك عليه الصلاة والسلام وحكم ذا بر أفضل وقل كيبا حم كسي سينة قويس لكن راوي صدق كوكر كرتو وهذا عدي بسيوي وتردلوي لما أضلع ما إحسانكم مركز إلا ويواد واح ما أنت اللي سوكوا بكرة يا ما إحسان يا إسلامك صدوق مشاكلك أو حلن مركز أن لينا هاي إسلامك أدأوذينا هذا الماء إسلامك رنت أوي ما هاي إسلامك إنو سيغانا إنا إنقين وعبك الجرين لكن إسلامك رنت سدو إلهي سود جي سدو رسول كوفة مي سدو أسعادي سوقان سي مركز إساي واح البي حلن حاجر عدالة نوال غبا عدالة بدون نوال بنفسي سعدالة كسمي او حتى لا بقف مركي اي دود اسكو قبطان العداله سميسو مركا ادغر درنت اي القراتو عدالته تاسا كامله ولا سو تاغنانين ان عدايس يا مرن ودي لا غادر هلو ادغرت اسكا بخيسه وي وهداد جفتات الى هوان جفاي عداله بي كم ثاني يا ددك حقوق لو يا لو دوانين حنتي ددك لو عدل علن يا احسان مركي لو دره لبدا العدل والاحسان waxa weeyaan waa wax nolosha bani aadamka oo dhan hagaajin kara way labadaas ay hagaajin kara mashaakilka aan maanta aan ku soconahay iyo dagaalada iyo balaayadan waxay naga baabin karaan al-adl wal-ihsan nin walba inuu cadaalad sameeyo oo wuxuu san lahayn iyo wuxuu san xaq u san lahayn oo san doonanin soo cadaaladii maaha cadaaladu waxa aan lahayn laadan xun way waxa aan xaq u lahayn laadan raadsanin oo xoog iyo wax kala toona ku raadsanin waxa aad kaliya ta ku ekow muuminka gurigiisa hadda qeyn يوحو يسوي ليه يويتاء ذي القربة يقرأ إلى آخر الآية وقرأ ليسان فقال عمر باوحو لمرك كان قرأ ليه ناديهم أدواق وحا كتل هذا أي القرآن أجمع آيادا وحا أقوق دوين أقوق رب الله عدن وحو البساق لنسان يسوي حكم ولبا يكجل بالناس يقيدا فقال عبد الله بن مسعود وَفَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ وحو الباء ويكولان سطيع آيادا وحكا بحثا ماله إن ألا ننكي ذراء ما أطموه لأبه خير سمايا خير أيو أركي دونا ننكي حمان لأبه لعصو فسيدي واجه للرنجري لكن هذا هو أطم أم ذراء لأبنا وشرى قفي سمايانا وأركي تحصل وامده أقول جامع سن عدالة يوم بينك مثالي فقال عمر وحيدي ناديهم ايارو اي القرآن اخوف قالوا سيبتا آيات القرآن كم ده كو عبسد بلان الناس مركع الاغرب اللوغو عبسد بلان يهي عبسد اقوين كو ابوري فقال وحيدي عبد الله ليس بامانيكم ولا اماني اهل الكتاب من يعمل سوءا يجزى به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا آيات قفك مسلم كأو عبسي ربضاني وامدا ومحيلا لهي آيات سورة النساء بكجر تاية ليس بأمانيكم أرنتم ما إنان أهاني سيدا الإدينك الربطان ألا محيلا لك إن الله اللي آياتني إسلامك سيدا دو أرقتاني أرموه سيدا إدينك أدعيسه لتمني ليسان ما أهلي ولا أماني أهل الكتاب يعني الكتاب كسيدة أي موديان أي جعلي هنا يتمنين يانا معها أعرمت واسا من يعمل سوءا قف ألا قفك حمان سمايا يجزى به ولقاء والمرين إن ألا منك حمان سمايا إنك سبح الله كاته ولقاء والمرين فإنت أسي بير ولا يجد له من هليه من دون الله وحن الله هين وليا مد جالعه جالعه وطاقيروه ولا نصيرا مد اهيلينا مهلي مدنا وحكوس اهيلينا هي وحكاد دبائي منا يمنا ملك مركو الهي كاعوى المرني حمان تعد سمي عيدنا ابو بكر بيكو اهيسي مركا سوري يا يان حمان سميني نمبا يان حمان سميني مركا رسولكو وشي اقايا وحيري حمان تايدين كايدين كاقد على dadka muuminiinta ka dhacda waxaa looga kafaara gudayaa waxyaalo fara badan masaaibka kugu dhaco kale markaad xanuunsato qandha markay kugu dhacdo ilmo haday ka dhintaan xoolo haday ka xumaadaan
waxa la waxaas masaa'ibkaas yaa xumaantii lagaaga tirtirayaa wey. Faqaala cabdullaahi waxau faqaala cumaru baa wuxuu yidhi haddana naadihim u yeedho waxaad ku tidhaahdaa ayu lqur'aani arjaa qur'aanka ilaahayna aayadee ugu rajo abuurid badan oo qofka rajo gelin lays. Faqaala cabdullaahi wuxuu yidhi qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illah in allaha yakfir dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru araxiim. aayadda nin walba rajo gelinaysa waasan oo alla leeyahay qul waxaad ku tidhaahdaa nabi allow yaa cibaadiya addoommahaygiiow alladiina addoommahaasoo asrafuu calaa anfusihim naftooda ku xadgudbayow oo dembi sameeyeenow laa taqnatuu min raxmati illaahi alla naxariistiisa ha ka quusanina maxaa jira alle ina allaha alle yakfiru dunuuba jamiica dembiyada dhammaan wuu dhaafaa kulli wuu dhaafayaa ha quusanin adugu toobad keen maxaa kaa xiga dembi inaad toobad keento dhaafidiisa waxaa kaa xiga attawba toobaduna saddex shardi bay leedahay markii uu yahay dembigaasi dembi ilaahay oo keliya laga galay markii ilaahay iyo addoommadiisa laga wada galana afar shardi bay leedahay middaas waxaa waajiba in dadka loo sharxo ay dadku wada ogyihiin fursad alla fursad markaa u haysa in la sheego afartaa dembi waxa weeye si toobada ilaahay uu kaaga aqbalo kow dembigii inaad faraha kala baxdo laa tawbata maca alisraari toobo laga aqbali maayo adoo weli dembigii faraha kula jira dembigii lagaama cadsinayo adigoo weli maaragtay toobana lagaama aqbalaya adoo dembigii weli faraha kula jira dembigii faraha kala bax kow. Qodobka labaadna waxa weeye go-aan inaad ku gaadho inaadan dib ugu noqonin. Qodobka saddexaadna waxa weeye inaad ka qoomamooto oo inuu wax xun ahaa intaad ogaato aad ka shallayda wey. Saddexdaas waxa weeyaan dembiga ilaahay laga galo oo keli ah ilaahay iyo addoommadiisa haddii laga wada galana addoommada ka ku saabsan waa inaad wixii xuquuq ahaada qabtay iska celiso saad xoola dhacday waa inaad xoolihii celiso xoolihii ilaad celiso tooba ma leh ogow ma jirto ha ka yaado xoolihii celi iska celi dembi haddaad qof dishay oo dhiig iyo dhagar gashay dadkii aada dhiigga ka gashay isu dhiibo iqisaasta dheh haddaad rabtaan ismakani ama diye iga qaata markaa unbaa la aqbali haddaad u kasu dishayna markii aada saas yeesho haddayna dadkii ku dilin ayna ku qisaasanin oy diyo kaa qaataan aada laba bilood soonto haddana oo isku xigaan markaasaa toobadii la aqbali laakiin adoo wixii qaba waan iska tugtukanaya haddaad tidhaaho oo lama aqbalaya xaquuqda bani aadamka waa inaad horta kasoo waa inaad iyagana aad kasoo xalaalowdo marka toobaduna waa middaas innahu alle huwa alghafuuru araxiimu waa kii maaragtay cafiya oo naxariis badan. Faqaala cumaru baa wuxuu yidhi markay intaa noqotay naadihim u yeedho waxaad tidhaahdaa afiikum cabdullaahi ibnu mascuud ma cabdullahi ibn mascuud baa idinku jira maa jira suurtagal maaha qof aan isaga ahayn oo su-aalaha ka jawaabi kara maba jire. Qaali waxay dhaheen allaahuma nacam alleelaha ahay bay dhaheen cabdullahi baa nagu jira marka taasina waxay ku tusinaysaa cilmigiisa ayay ku tusin. Walam yakun maahayn cabdullaahi ibnu mascuud qaari'an nin qur'aanka ilaahay xafidsan oo aqriya ma ahayn caaliman oo caalim ah oo wax walba yaqaana caabidan oo alla caabuda zaahidan oo adduunye iskaga tegay ma ahayn faxasba oo keliya wa innamaa haddana wax kale meehe kaana wuxuu ahaa maca dalika isaga oo taasna waxaa u wehelisay ama u dheerayd wuxuu ahaa qawiyan nin xoog leh xooggii murqaha ahaa ma aha waa ku adkaanshaha xaqa uu ku adag yahay xaaziman oo go-aan leh mujaahidan oo ilaahay daraaddii u jihaado oo naftiisa u hura iyo maalkiisa iyo holba miqtadaaman oo isbiimeeya oo ilaahay dartii isu biimeeya idaa jadda aljiddu hadday arrintu dhanaanaato markay arrintu dhanaanaato oo meeshuu hadal wax ka qaban waayo nin maaragtay aan dib isu dhigaynine naftiisa hura ayuu ahaa faxasbuhu waxaa ku filan geesinimadiisa waxaa ugu filan annahu isagu awalu muslimin muslimkii ugu horreeya weeye oo calaa dahri alardi dhulka guudkiisa ku tallaabsada
oo jahara bilqur'aani qur'aanka ku dhawaaqay oo kor u aqriyey bacda rasuulillaahi rasuulka ilaahay kadib faqad ijtamaca waxaa isu yimid yowman maalin asxaabu rasuulillaahi rasuulka ilaahay asxaabtiisa fii makka makay isugu yimideen wa kaanuu waxay ahaayeen qillatan niman tiro yar bay ahaayeen oo laga badan yahay mustadcafiina oo tabar daran ama la kunjileecsado faqaaluu waxay yidhaheen wallaahi baan ku dhaartee ku dhaarane maa samicat ma maqlin quraysun quraysh haada alqur'aana qur'aankan ma maqlin yujharu lahaa iyada oo loogu qaylinayo bihi qur'aanka qabtu weligeed qur'aanka oo lagu qaylinayo oo lala jahrayo ma maqlin ee faman rajulun war waa kuma ninkeebaa yusmicuhum maqashiinaya iyaahu qur'aanka yaa intuu quraysha halkaa afafadhida ee kibirsan u tago qur'aanku duul aqrinayaa la yidhi qur'aanka ha maqleene faqaala wuxuu yihi cabdullaahi ibnu mascuud ana usmicuhum anaa maqashiinaya nimankaa quraysheed iyaahu qur'aanka faqaala waxay yidhaheen innaa anagu nakhshaahum calayka nakhshaahum waan kaaga baqaynaa calayka adaan nimankaa kaaga baqaynaa way ku dili innamaa nuriidu waxaan rabnaa rajula nin baan rabnaa oo lahu cashiiratun tolki uu meesha degan yahayoo ay maaragtay tol daafaca leh cashiiradaasoo taxmiihi ilaalisa wa tamnacuhu ka celisa minhum nimanka idaa araaduuhu bisharin hadday xumo la soo aadaan faqaala wuxuu yidhi dacuunii aniga i dhaafa fa ina allaaha alle yaa sayamnacunii iga celin doona wa yaxmiinii iga ilaalin doona qabiil wax ma tare uma gadaa wuu ku kalahay ila almasjidi masjidkii buu ku kalahay xataa ataa ilaa uu ka soo gaadho uu ka yimaado maqaama ibraahiima maqaama ibraahiim waa meel la yaqaane fi duxaa barkin quraysha ay wada fadhido wa qurayshun iyadoo qurayshna juluusun ay fafadhido xawla alkacbati kacbada hareereheeda fa waqafa wuu istaagay cinda almaqaami maqaamka agtiisuu istaagay oo waqaraa wuu aqriyey bismi illaahi araxmaani araxiim raafican bihaa sawtahu isagoo codkiisa ama dhawaaqiisa kor ugu qaadaya alraxmaan callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan yani suuratu araxmaan oo dhan buu ku dul aqriyey wa madaa wuu sii waday yaqra'uhaa isagoo aqrinaya fata'ammalathu waxaa fiirisay qurayshun quraysh baa fiirisay oo dhegaysatay lagulama boodin wa qaalat waxay tidhi maadaa qaala ibnu ummi cabdin warkii ina ummi cabdi ahay muxuu leeyahay tabban lahu halaaka ku dhace markaasoo isu sheegana waxay leeyahy innahu isagu yatluu wuxuu aqrinayaa bacda maa jaa'a bihi muxammadin waxa muxammed la yimid ee qur-aanka aqaar ka mid a ayuu aqrinayaa markaas ay xanaaqeen wa qaamuu ilayhi way ku kaceen oo way ku qamaameen wa jacaluu waxay bilaabeen yadribuuna inay tumaan ama ay garaacaan wajhahu wejigiisa wejiga inay ka tumaan wa huwa yaqra'u isagoo aqrinaya qur-aankii xataa balaqa ilaa uu ka gaadho minhaa nimankaa garaacoodii iyo tumistoodii ama xataa balaqa ilaa uu ka gaadhoba minhaa suuraddii maa shaa allaahu wuxuu alla doonay an yabluga inuu ka gaadho isaguna qur-aankiibu wadaa iyana way dili muddi iska sii aqri uma insarafa wuu kusoo laabtay ilaa asxaabihi asxaabtiisii buu kusoo laabtay waddamu isagoo dhiiguna yasiilu minhu uu ka shumayo faqaaluu waxay dhaheen lahu isagii haada aladii khashiinaa calayka waa kankan kaaga cabsanaynay sidaa inay ku dilaan maan ka baqayna waakan kuna dile faqaala wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartee maa kaana muusan ahaanin acdaau llaahi alla cadowgiisu ahwana kuwo ama buro sida ama fudud fii caynii aniga indhahayda minhum iyaga xaggooda al-aana hadda micnihii waa kelmadii sayraha rakiika sida hadda ay aniga sida aan ahay aniga hadda sawsi iguma aragtaan rafaad
rafaadkaas mid ka sahlan ma qabaan iyana wey aniga iyaga haddii la dhayaa yaa maanta rafaad badan iyagaa iga sii rafaad badan buu maa jira qur-aankan aan ku aqriyay murugta uu ku abuuray iyo dhibka ay maanta ayna la ladaynin iyo aniga maaragtay xadsintani soo gaadhay micno male aniga iyo iyaga iyagaa rafaad badan oo maanta bura igama sidaan wey wallaahi baan ku dhaartay maa kaana muusan ahaanin aadaa'ullaahi alla cadowgiisu ahwana kuwa iyagu maaragtay sahlan sahlan oo iyaguna bura sida oo aan dhib soo gaadhin fii caynii aniga sida ay ila tahay wey minhum iyaga xaggooda yacni dhibka iyaga haysta maanta